habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa raadiyahay telefishinka City, aniguna waxaan ahay Cabdicasiis Haykal. Qodobada aad ku maqal doontaa warka habeen waxaa ka mid ah: booliska cadaado oo gacanta ku soo dhigay dhalooyin qamri ah, hoggaamiyaasha xisbiga wadajir oo ku baaqay asteenta goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan, ciidamada xoogga qaybta Hiiraan oo biyadaamina u sameeyay dad barkacyaal, madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay xildhibaano Puntland ku matala dowladda dhexe, koonfur galbeed Soomaaliya oo heshiis la saxiixay hay'adda EAJ, iyo weliba culimada Soomaaliyeed oo war ka soo saartay dhibaatada ka socota dalka. Intaasina waxa ahayn qodobada ugu waaweyn ee warka habeenimo. Haatan asigii oo fidsan, booliska cadaado ayaa gacanta ku soo dhigay rag qamri watay. Warbixinta waxay noo hayweeyeen Maxamuud Daacad. Howlgallo ay sameeyeen ciidamada galmudug, gaar ahaan kuwa ku sugan cadaado, ayaa soo bandhigay dhalooyin ay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriya. Taliyaha ciidamada booliska magaalada cadaado, Cali Maxamed Xasan, ayaa sheegay in maalmahanba ay ku raad joogeen raggan iyagoona soo bandhigay dadkii watay. Waad u jeedaan alaabta meesha taalla koonfurada oo ka kooban 124 xabo, 124 dhalo ayay ka kooban. Waxaa la qabtay taariikhdu markay ahayd 18-kii bisha 9-aad 2020. waxaa lala socday xogteeda in muddaah ayaan raadinaynay. Waa la daba joogay curaan badan oo dhammaan shacab degmo iyo ciidan ah ayaa daba joogay. Ilaa mahadi waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo qamradaas oo ka koobnayd 6 kartoon. Saarneedna gaarigaas leylada ood arkaysaan taarigadiisu tahay AE 44-54. Waxaa lagu qabtay qamradaas, gaarigaas iyo ninka halkaa fadhiya oo waday oo noo cadeeyey inuu ka soo qaaday meelo dhexe gaay baabuur kale ay ku soo gadiyeen, uuna u wado xamar u wado qaybna halkan u wado. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Tootaale, gudoomiyaha degmada cadaado, ayaa shaaciyey inay jiraan dad kale oo ka ganacsada qamriga ayna gacanta ku soo dhigi doonaan, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyuhu. Qamriga la keeno cadaado, dadka keenana waxaa ka mid a dad ciidamada ka mid a, saan xogta ku hayno, dadka gadana waxaa ka mid a dad ciidamada ka mid a, especially ciidamadaas militariga ayaa ugu badan, biliiskana qaybo ka mid a inay lug ku yeelayaan umalaynaynaa. Taliyaha guutada tima dheere waan la wadaagay, especially magacyaan la wadaagay, dad noocaas ahaan la wadaagay, biliiska leera laftirkiisa waan ka wada hadalnay, dad yaabo ku lug leh oo aan tuhun weyn ka qabnay inay ku lug leeyihiin. Waxaan ogaatiin waxyaabaha kontrabaanka ama khamriga ama waxyaabaha la midkood daraagiska xashiishka, wax kasta oo dadku ay u yaqaaniin kontrabaan, dalka kama uu shaqayn karo hadduusan ciidamada qayb ka mid a lugka haysan. Waa wax iska caadiyaba oo aan dadkan gooniya ku caadi ahayn adduunkuna ka caadiya. Maxamuud Daacad, raadiyaha telefishinka City, Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa ku baaqay asteenta goobaha doorashooyinka ka dhacayaan. Warbixinta waxaa inoo haya wariyeena Cumar Guux. Hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka ugu baaqay inaysan ka tegin magaalada Muqdisho inta ay ka ogaanayaan dhaqangelinta heshiiskii lagu gaaray gudaha magaalada caasimadda ah ee dalka, isagoona fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Mar kale annagaa cudurdaar siinayna madaxda maamul goboleedyada, macnihii hadalkii deeqaafka lahaa ee gogashaas madaxweynaha uu ka yiri. Waxaana ka rabnaa madaxda inaysan Muqdisho ka tegin ilaa heshiiskaas uu meel maro oo ujeedadii laga lahaana loo gaarsiiyo inaysan ka dhaqaaqin, oo ay sugaan ilaa iyo inta baarlamaanka la marinayo. Baarlamaankana waxaan leenahay waa ognahay inuu muddexileedkiinii dhammaaday 2 bilood ay ka harsan tahay iyo siyaado, sidaas daraaddeed heshiiska inaad meel marisaan waa heshiis siyaasadeed. Inaad meel marisaan, eedda iyo mas-uuliyaddana xaggiina loo soo laaday, inaa idinku eedda qaadin mas-uuliyadda fashalka dalka in doorasho qofii cod laga qabto xukuumadda ayaa iska laheyd, dowladda uu madaxweynaha hogaaminaya ayaa iska laheyd. Sidaas daraaddeed idinku inaadan wax mas-uuliyadda fashalkaas aadan qayb ka noqonina, una diyaar garoodaan dalka inuu doorasho u dareero
وواح عقبات هذا كنا قنين هالشيس كاس السجعة. عبد الرحمن عيا دنك كل شيء جين سومالي لان لوب بهن يهاي إن لوب مدح بنانة يودور شو ينكودا إسلام أركان أيليين سياسيين لقونا ورجيو سدا وهذا الكورد جاي. هنكر دل بناينا إن سومالي لان دور شديد لوب مدح بنانة دت كديجا ناس كسو جيدا سياسيين بيليين دت كم تلا تلا دل كأيليين أضيال رق عدا ورقن إيه سياسيين لما ويجوا عن دلك قاسة مجال هذا مقدشو إن ماشى للدون يا إن للرعه أما للبابه وقرننا ودورشة كو أهدن حملها برلمان كسو قلا يسوع مالن ساس درادة أرين تاسو حن أبا هنهاي إن أي نقطة أرين لوري جي مسؤولية ده دتك ديجان كاس كسو جيدا أيجون أي مامشان أو أي مامل كيده أيجو أيشان أرين تاسن وأرنا عندها كو هاي دونه أن هري هبين أن دوت تجنات دونه جهوين كأي قصي سنة عن كل هذا إنه سيدس دردد وحاربنا ولا لها كسو جيد السومال لأن عدكو ذا إن لم أغلو أو أي عديستان أننا نوحي قرب أن سيكرنا أو تلاء هي تسالين هي حرير هي كالماء وحنديارنا هاي ناسينو ما دونينا إن لبابا دور شوين كودا أما حل إبان ذو كسو قلا يماشا إن لبابا ما دونينا ما دحذا دولد قبل ديدا أيو كدل بضي إن عديان قوبها دور شوين كدع عيان وقدم بينه وقاميها حزبك وذجر أيها كباقي إن لما قحابه قدق مضحة بنانة دورشوين كدالك يواري موكالي وعن ربا قنانتك إن عن رنتي كباقا ديو مركلة دورت قبلاليدة قوشة إي كانين وعن كالو كدوني نعم مضحوينها وحاو كتنازلوا دورشو أكستنشن واي ماها آموا مدكرورسي ماها دورشو قفي عوضة سيدة ازدراد دي التنازل كي سوسي عدادنا وحال لقربا إنو فوليو أيها لقربا وحان كالو دلبانينا إن قدية دورشة سيدخساة لوسو مقعابو لنعيد إيقو سيسابا سادتو وقت هرسان مجيرو لغانا تلقليو دادك دورشة إيقو سيسو وكتر تما يكراس تحليبان إيو كوا مدحد إنتبا لغانا فو جيناد رنتي دالكا إنساد برسي دنبئ أو دورشة لغسا مايو أول إسكود دا يغفك بحيك أوهايو إنو كو أبيوز غرايا أما كو تكريفالو أو أود أغشيكتو دادكا ترتما يكراس sawtu aw waxaan soo aragnay sanado badan oo isxigxiga dad madaxa ama haday dowlad goboleed tahay ama dowlada federaalka ba inta kuraas soo boobay soo dhacay wax ay ku helaan aysan jirin marka inay dadka madaxda ka xigaan sharafta iyo karaamada ee daacadnimada iyo u dhaxeynta inay tahay wax qofka sharafta u yeelaya taas in la ogaado walwalkana laga saaro xilibanada oo aan loo hanjabin lana handadin loona sheegana in loo takrifarayo kuraastooda ay ku tartamayaan sidee naftooda u helaan kalsooni ay doorashada qayb uga noqdaan Umar Yusuf raadiyaha iyo telefishanka City Muqdisho xogga qaybta hiiraan ayaa biidamina u sameeyay dad barkacyaal ah ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed ayaa hoola biidamina ah u sameeyay dadkii ka barkacay fatahada Wabiga Shabeelle oo ka sameeyay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kuna sugan deegaanka Ciil Jaale shacabka ayaa shaaciyay dhibaato ay ugu jireen sidii ay u heli lahaayeen biyo iyagoona dhanka kale shaaciyay in xaaladda biilaan ahay ka jirto gudaha deegaanka anaga xogga dalka Soomaaliyeed wiilashanada ayaa maanta uu Ilaahay baan naf badbaadiyo bilaadan ma badbaadiyo Ilaahay baan noogu soo dhiibay iyagana waa u mahadnaqayna maanta iyagana caawiyay oo biyo nasiyay dariiqyahan kuma baqtin lahayn nafta Ilaahay baa iska leh laakiin intii ka sokaysa maanta xoogga dalka ayaan mahad uga gaartay maanta mahad ugu naqayna dadkiina way gaari waayeen Ilaahay wuxuu soo qaadaa Ilaahay wiilashanadii aan caawiyay militaryga oo dalka xoogga Soomaaliyeed oo qasaan gobolka Hiiraan jooga magaalada Baladweyne waa noo qabteen biyo waa noo keenay ilaana daalacana inkastoo dadku ka farabadayo say wax u gaaraan u gaarsiinayeen dadkan waa dareemi kartaa aqliya leedihiin hal booyada waay dadka kale waa subtaan biyo dheeliye subtaan umadu $2 lagu subtaa si lagu helaba waa soo qaayeen xaalad sensitigeen waa dad Soomaaliyeed oo qol kasta iska leh afarta xaafadood baa ka soo qaayeen inkastoo loo kala badan yahay xaafada qaran waxba ku harinba wax noo yimid oo aan aragnay oo baahideena wax ka daboolay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka jira guutada tobanaad guutada sanad ayagaan hadda nala jooga biyeyna siiyaan biyo waana ku mahadsanyihiin waana u mahadnaqaynaa nafteenna iyo caruurteenna iyo haweenkeena nimanka badbaadiyey nimankaas waaye
dhamma maxamed ibraahim taliya ururka 39aad guddada shanaad qaybta 27aad ayaa ka hadlay biyahan ay gaarsiiyeen shacabkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay wadeen hawsha biyaha een aad ay si habsami u socotaa waana si wada doona waxa arkaysan dadkan dhalinyarada ah oo yiriiska een biyihi ay soo qaxiyeen ina mar walba aan la daba taaganay biyo anagu waxaan awoodnana ka ciidan ahaan ama ka een talis ahaan wixii aan awoodnana waa ku kaalmeynana waxaana jecelnahay inay biyahan maalin kasta ay gaaraan maalintii ilaa iyo afar fuus afar saddex booyadood camal aan shubnaa saddexdaas booyadood booyad waxay qaataa ilaa iyo lixdan fuusto madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan la qaatay xildhibaanada ku matala dowladda dhexe madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa qaday sharaf u sameeyay mudanayaasha Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kulankan oo ka dhacay hoyga uu madaxweynuhu ka degan yahay ayaa waxa uu ahaa mid isxogureysi ah kaasi oo ku saabsanaa xaaladda guud ee Soomaaliya iyo marxalad dalka uu marayo afayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland Jaamacadda Birani ayaa ka warbixiyay kulanka madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo kulan kula qaatay xildhibaanada Puntland ku metela baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulanka oo ahaa kulan qadaa waxa uu ahaa isxogureysi waxa uu ahaa kulan lagu kala warqaadasho ah waxa ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay madaxweynaha ay ula wadaageen hambalyo iyo bogaadin ku saabsan doorka Puntland mar walba ay ka qaadato dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee taariikhiga ay hore uga soo qaadatay haatan ay sii wado iyo sida mar walba ay Puntland uga heelan tahay horumarka Soomaaliya iyo dhismaha dowladnimada oo la sii horumariyo madaxweynuhu waxa uu mudanayaasha baarlamaanka Puntland ku metela federaalka ula wadaagay warbixin kooban oo ku saabsan horumarka iyo shaqooyinka dowliga ah dowladda Puntland ay wado oo ay ugu horeeyaan tayeynta ciidamada hufnaanta maaliyadda hirgelinta nidaamka xisbiyada badan oo madaxweynuhu u yahay madaxweynuhu ugu horeeyay Puntland oo sadexdii bilood ugu horeysay hawshaasi ku dhaqaajiya runtii aad ayayna u bogaadiyeen waa isxogureysi guud oo xaaladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya iyo waliba marxaladda haatan dalku uu marayo ku saabsan ayuu ahaa waxaana uu qayb ka ahaa kulamada madaxweynaha dowladda Puntland intii uu halkan joogay uu yeeshay ayuu kulankaasina uu qayb ka ahaa waxaana ku soo dhamaaday guul iyo wanaag iyo Cumar Yuusuf raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho Koonfur Galbeed Soomaaliya oo heshiis la saxiixatay hay'adda EHA Wasaaradda Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa heshiis ku saabsan horumarinta cadaaladda iyo wacyigelinta la saxiixatay hay'adda EHA oo ka shaqeysa ballaarinta cadaaladda Maxamed Xuseen Xasan wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bogaadiyay howlaha cadaaladda kor loogu qaaday ay wada hay'adda EHA may rajaynayaa mustaqbal ka dhow insha Allah in oo walqabad muuqda laha ku kordhi saxiixan un geek saxiixinay warqadan una la saxiixinay mashruuc oo EJ program mayna eedin jeelnaha in oo yu kuul gala doonan walow markii hore ay ku shaqeeyeen qorshisho haa iyo ku shaqeeyeen shabeelaha hoose may ka farxsanaa in yuu han gudubeen geek bay dhawax markuu xafis xafis ku furdahaayaa waan ku shaqeeyaan fadaahin guud ahaan Koonfur Galbeed iyo oo kula shaqeeyay doonan ee wasaaradda cadaaladda ee qaybo una hadda sheegney oo kumid ah diyaarinta sharciyada wacyigelinta bulshada iyo dhisidii xarumahii oo ka saabsanay qaabkii oo la dhisafadi maxkamada lan ka saabo model courts mustaqbalka laakiin heshiiska una galni hadda may kooban yahay dhisidda cadaaladda guud ahaan gaar ahaan dhinaca wacyigelinta iyo arrimaha garsoorka Cabdicaysaykal raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho culimada Soomaaliyeed oo war ka soo saartay dhibaatooyinka dalka ka socda shirka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan hoteelka Dayax maanta oo taariikhdu tahay 2/4/2022 ee ka soo qabgaleen culimada Soomaaliyeed ayna soo qaban qaabiyeen culimada Soomaaliyeed tan soo qabgaleen qaybaha bulshada kala gedisan sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, kalasatada, aqoonyahanada iyo saxaafadda sidoo kale ka soo qabgaleen hay'adaha dowladda gaar ahaan sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee goobta banaadir iyo booliska Soomaaliyeed shirkaas oo lagu falanqeynayay xaaladaha la xariira shaqo-xumada isu soo taraysa
iyo mukhadiraadka iyo maandooriyaha ku fidaya dalkeenna. Shirka asaga ah waxaa ka soo baxay talooyinkan soo socda. Kow, in ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadka la siiyo mudnaanta ay mudan yihiin sida diintu farayso, mas-uuliyadduna ay keenayso. In hay-adaha dowladda ku shaqada leh barnaamijkan asaga ah ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadku ay samaystaan siyaasa midaysan ay kaga qayb qaadanayaan ama ku wajahayaan xallinta mushkiladan iyada ah. Saddex, in qaybaha kala gudisan ee shacabka iyo hay-adaha dowladdu ay iska kaashadaan la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada iyo wacgelinta. In si gaara culimmada loogu fasaxo loona fududeeyo wacyigelinta iyo dacwada meel kasta ay tahay. In dalka laga hirgeliyo hay-adda wanaagfarista iyo xumireebidda ama hay-adda la dagaalanka anshaxumada oo hadda maqlaysa gudigeedii la aafinayo. In si degdeg ah loo dejiyo loona ansixiyo sharciga la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada. In la dhiso golo culumo oo dastuuri ah oo naga hubiya ama iswaafajiya waxaa ka soo baxaya dowladda iyo shareecada Islaamka. In wax laga qabto hay-adaha ajaanibta ah ee dalka soo gelinaya mukhadiraadka anshaxumadana sameynaya. In la qabto shirweyne qaran oo ku saabsan la dagaalanka mukhadiraadka iyo la dagaalanka anshaxumada. Ugu dambeyntii, in laga hortago oo la joojiyo wax kasta oo dhiirigelinaya anshaxumada iyo mukhadiraadka iyo fuqshiga, sida saddexgalka, qaabka daran iyo meelaha lagu tunto oo ka jira magaaladeenna iyo meelaha kale oo dalkeena ka mid ah. Wabillaahi tawfiiq. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa laga dareemayaa dhinaca horumarka. Warbixinta waxaa inoo hayaa wariyaha Yunis. Waxaa maalmihii u dambeeyay magaalada Baydhabo ka socday dib u hagaajin dhanka wadooyinka iyadoo ujeedku yahay sidii loo soo saari lahaa wadooyin aad u qurux badan iyo bilicda magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa jira roobab fara badan oo ka da'aya magaalada Baydhabo, taasoo dhibaato ay kula kulmayaan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, gaar ahaan dadka ganacsatada ah. Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Baydhabo, gaar ahaan ganacsatada baqaashliyaasha, ayaa raygooda ku dhiibtay siday wax u socdaan ama sida habsamida la dowladdu wax u wado, iyo qaar ka midana ay dhaliileen, qaar ka midana ay soo dhaweeyeen. Sida yaryar imisdeyda ee magaalada Baydhabo, khaasatan qaybta oo aad jidateeda dhisay, ka faraxsan horta jidhiso muhiim dowladda iyada iyada taasin ka taageersanna. Sidoo kale dunuunada oo masaakiinta walaalo ay hoojo ka noole hayni, way oosada lahayna in waddadii sidii markor lan bilaabay la dadaji maamulka gobolitii masaata qosdaana. In meelnina nin halmay waa dad oo in tir badan oo masaakiin oo tabar yareenna way oosada lahayna in jiteed la dadaji magaalada dhongna jiteed la suuq magaalada dad ayaa suubsade la gala korniin kooma leh. Marka way oosada lahayna in maamulka dadaji arantay masaata bilaabay eed iyadana ka faraxsan jiteedun dhiga eedana ka faada jari walaal soogi eed iyada ka shaqashan ka jari. Maadaama bartamihii soo gaata in la dhiso dladadaji wlibinti rabankooda maamulka gabaaqa lahayni kolley nuunan dad tabaroole ana nafsirkan hoojika noolaani inta la igaraabdaani markan engnanii dadaji oosada lahayni kolley oo addi shacabkeena soog Baydhabo ballacda magaalada safayla leen suubi markii la suubi dadka boqolkiiba lama boqol boqolkiiba sagaalun dadka miiska gaariga dareerow dadka ka nool ayaal jo kabiiladaay iyo ambadan magaalada Baydhabo iyo oo saxun baraka aan ka dhii oo may ku codsadaane dadka oo macnaha maamulka gudoomiyaha gobolka magaalada Balaaje haabiyahay may ku codsadaane intii macnaha dadkaasi oo
gudoomiyaha degmada gudoomiyaha gobolka may ku codsadaan dadka oo gaarigleyda ah oo baahan oo baraka aga ah aniliin gargaaru animil maaguule kaxaboon anil la sii haddii kale ani macnaha ilaahay muqaadiridiis ani dhabyooy la yaraay sida booliistan maalin kasta macnaha la duqdahay dadkii oo baahan dadkii oo dhibaataysan may ku codsadaane animil munaasib yo ah dadkan baahan baraka aga ah reer baydhow ah digli marafle ani macnaha gargaar badan aniliin suubi wabillahi tawfiq assalaamu calaykum. Waddada idin muuqata maalmo ka hor waxay ahayd wadda dadkii gaadiidka dhibaato badan isku qabaan isku socodkooda, walow maalmihii dambe dib u hagaajin lagu sameeyey oo si fiican loo hagaajiyey, taasoo haddeer sababtay inay dadkii gaadiidka si fiican ay u wada maraan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wayba leeyahay magacaagay Cabdikariin Ibraahim Xasan, degan magaalada Baydhabo ka dhaladii. Wayba antuku ku hadlaane wadooyinka la soo biyahay magaalada Baydhabo. Dhibaatooyinka hordhaan taali iyo dheeftaha la ku heli iyo ku hadlaan wayba kumid hordhaan dhibaatooyinka taali la xitaa wayba aragaas langmiid meel ku biil waaysan yahay dhiyaasi baabuur kintaa balqaday ma jarna hata baabuur is balqadayaan wayba aragaas meel raay us boos hordhaan hata qiimo gooyo waaysanay hata qiimo gooyo oo beesa feel la kale oo la hele dadkan wayba aragaayna in iyo meel raay us dibka ta dumintii laakiin boos hordhaan jidan waaysanayti xitaa aad naftita ku hooydaas aad meel wayba ku galada waaysanayti hata laakiin kintaa wajidan hali wayba aragaas xoolo feelada ka helaas galado korta iyo isku jarta dadka marlabaadi marsada wayba aan sheegay in iyo meel raay us ka buru arugan wadada la ku biyo idii hortiyo ama sakantaa buu meel raay us waxyaabo noocaas in aran dib meega jare faa'iido badan ka jarta walka dhibaato hordhaan wayba lagu ku dhibaatooday sida ariiriga qashin qubal ha qashibay laakiin hadda hoobi luwiinay baabuurka mare ad nafta danakeen ka waxyaabo noocaas jiraan insha Allah waxyaabahaas kinta ay bashaagay dadweynaha ma ah wal hadda in ay buu la qoroorow eed aan faylata wada labanay wada la ariiri leed dhab ah maahan wada oo labanay anoo baan qabay raayi ahaan dhalinyaro ka ahaan wayba hadda waa idan dhawaa insha Allah. Yunis Ishaaq Cabdi, Yunis Qays, magaalada Baydhabo. Halkaas ayaan ku soo afmeernaa warka habeenimo raadiyaha iyo telefishka City. Waxayna la socodsiinaa anigu Cabdicasiis Haykala, waxaan dhanka kaamirada iga qaawinaya saaxiibkay Maxamuud Daacad. Intaan warkiisa tiisi kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.